مجاهد موسى بيحي عبدي قدوميها حزب الحاكم كتلدا هي كلمية أنا حلقا مشارح أور دي أنا شده قامين تتلدا دلكا أي ما أنت مناسبة بلارن أو هاري مشرفية دكوما موسى بعدي بسحفين تكلدون إسمالي لان قارحان نكوة كهول قلا مجالة درقيسة إعاسمة دا سمالي لان كواسو حلقا لقو وضا إني قيب لحالي كاقاتا سو تبين تورك لحدي ردور شوينكا ومشارحو دانكي زحمون وقابه قامين تيدا هل كان يوهول كي مناسبة دكوة قرصومتي إهو تلمانصور aydan ka wqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa markii ay soo idlaatay haldii masharafeedka waxa halka hadal kala duwan ka jeediyay xubna ka tirsan saxafiyintii qaybta ka ahaa isla kulankan oo dhankooda uga mahad celiyay gudoomiyaha xisbiga kulmiye munaasabadan uu ku maamusay waxa weeyaan damiir muwaadinimo inaynu yeelano oo wax weeyaan xilliyada adag wax la yiraahdo national responsibility ayaa jira waxa weeyaan qofkaasi waxa uu eegayaa danta guud ayuu saxafigaasi eegayaa waxa la ino diray horta inaan inagu dadka hagno ma aha inaga la ino hago ma aha inaan inagu weel noqono wax lagu shubto inaga la naga rabaa inaan wax hoggaamino shaqada iyo sharaftaada iyo muhiimadaada ugu weyn xirfadda ay leenahay maashan xisbiyada la ino cadaalad sameeyna wixii gaaray danaha gaarka xisbiga leeyahay way gudbiyeenaa laakiin wuxuu baa muhiim inay wada galano dhamaanteenba ama xisbiyada han noqoto ama saxaafadda han noqoto in wadankan aynu wada leenahay loola baahan yahay inaynu wada ilaalino wixii murkucasho ku keenaya wixii isku dil iyo iska horkeen u galo xagga madashan maanta quruxda badan leh ee haybada badan leh ee laynoogu yeeray ee walaalkan gudoomiyaha kulmiye musharaxa madaxtinimadu inagu casimay waxaanu leenahay waanu kaa gudoonay muuse muur qalma inuu musharax noqdo muwaadiniinta kale la tartamay saaruntii waynu u qalmaan inay musharaxiin iyo madaxweyneyaalba noqdaan dadweynaha runtii garsoori doona bahda saxaafadda waxaan ka codsanayaa runtii dadka kala saari doona waa dadweynaha runtii inaad dadku dhexdhexaad noqotaan saddexda musharax dhankooda waxa iguna halkaa ka hadlay afhayeenka xisbi xaakimka talada haya kulmiye xasan gaafaadhi xogeyaha guud ee xisbiga kulmiye xasan saciid yuusuf iyaguna uga mahad celiyay soo ajiibitaanka saxafiyiintu soo ajiibeen kulankan qada sharafta markaynu dhahno waa in professional responsibility-ga ama mas-uuliyadda xirfadeed saaran kow waxaa waajib ah ninka saxafigii inuu marka u horeysaba si uu professionalkiisa u yaarsado inuu yeesho aqoontii saxaafadeed ee uu lahaa inuu ku dhaqmo maxaa saxaafadda u diidan tahay ka mamnuucaya inaad qorto maxaa lagu ogol yahay sebaadu gudubtaa waajibkaaga mujaahid muuse biixi cabdi gudoomiyaha xisbi xaakimka talada haya kulmi ayaa dhankiisa eryay isugu jira duur xulda daaran iyo sidoo kale kaftan guud goobta ka jeediyey isagoo dhanka kalena si weyn ugu mahad celiyay saxafiyiintii kasoo qayb galay kulankan uu fidiyey qadada waxaan u sameeyey albaabkan garaacaya saxaafadda waxaa la yidhi meel kasta ka doon xaqiiqada oo warka hel oo haddii lagu dilaha dabqani oo haddii albaabka lagu xiro daaqad ka dhig anigana waxaan aan qaatay xilka ah nin walba qanciyo nin kastoo muran adag raayigaado deedaada dalka ku maamulaya waa inuu ku qancaa deetana dadka waxaan iyaa ugu muran adag ugu madax adag wayabiya qoolkiisa lee qoolka saxaafadda deetana duulimaad baan ha inaad qanciyo idinka oo aynu muranno oo barnaamijkeeda aad ku qanciyo qalabka iyo saxaafadda iyo shaqadii inuu dalka malayay codkiinaad u socdaa nin walba oo imika iga yaabanba inaad aad baadatana ayra kulankan ayaa noqonayay kii ugu horreeyey ee noociisa ee musharax u ordayay hoggaaminta talada dalka isagu yeedho saxafiyiin tira badan si ugu maamuuso howlaha shaqo ee u hayaan qaranka waa faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga somali cable magaalada Hargeysa.